سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته لما انتين صاحب يالكو سورة وادا وراركي وربحنا ذي وقدم بي لبان حسن شو وقت يدنا وكره اتكا داواتان هل قضب ايان دون يا برامش كان انان كفا خيدنا وربحنا تاسنا وحيكو صعب سنتا هاي جبكا ايا قول درادا ايضا كا ازرايل اي وجهيان او حقب بادن ان هرين لوغب بحن لحظة بيش سدحاد ايه مارسو لبادكون اي افري لبادنك صاحبيال هديا دي قوعو سبتا ايه هين فضلان سبسكرايب تي اسي لايك تي شيارتان هنگي اللابين وربحنتان سوابتان او سوقاتي وحاوي تان يد دقال انتو بلودي وحا اهد هذا هاد الهيا هذا فلسطينيين تا اي كالوكو الميان دقال كان شانتا بلود جرسدي لكن وحا اهد او ير ان لسووريو وريو iyo halaaga ku dhacayo ciidanka israel sababtan so, waxaa weeye warbaahinta inta badan ma bambooniyaan ama warbixinno badan kama qoraan sababo badan oo jira awgeed sidaas darteed warbixintan waxaan jeclaystay inaan qodobkaas aan kaaga xaqabtiro warbixintan sidai ay miisaanka u leedahayna wargeysyada aan kasoo xigtay waxaa ka mid ah iyo dicood axronooth macaarif israel today channel tolof iyo fortein washington post new york times iyo sidoo kaleta al-jazeira marka wa-ad dareemi kartaan xogta ku jirta qodobkan haddii aan ku bilaabo sidaan soo sheegayba falastiin xaalkeeda ayaa inta badan lasoo wariyaa qodobka koowaad ee mid ka mid ah dhibaatooyinka ciidanka israel ay la kulmayaan waxaa ka mid a hoos-udhac ku yimid askarta israel laba qodob darteed qodobka koobaad dilka iyo dhaawacyada ooga imaanaya dagaalka ay ku jiraan lama wariyo lamana soo tubiyo tirada rasmiga ah ee israel oga dhimanaya dagaalka laakiin sida hadda muuqato iyo ciidankan ay dalbanayaan ee cusub gumaystaha waxay bannaanka soo dhigtay khasaaraha soo gaarayo ciidanka israel inkastoo horey xamaas ay u sheegayeen tirada eegumaystaha uga dhimanayo dagaalka haddana hadda way cadaatay wixii xamaas ay horay say u sheegayeen oo ahaa in tobaniyo askar ay dagaal kasta ay uga dhintaan ciidanka isra'eil qodobka labaad ee horseeday in dad cusub ay qortaanna waxaa weeye ama ciidan cusub ay qortaan waxaa weeye kuwii dhintay qaarkood waxay ahaayeen rag darajooyin haysta sidaas darteed kuwa hadda soo harhay ayaa darajooyinkaas la siin doonaa si kuwo cusub oo meeshii ay kuwaas ka baxeen ay u buuxiyaan marka toddobada kun ee askari ee la qorayo sidaas ayaa ama sababtaas ayaa loo qorayaa wargeyska iyo dicood axranood oo ka faallooda arrimaha isra'el ayaana arintaas wax ka qorayaa waa dhibka koowaad ee soo gaaray ciidanka israa'eil qodobka labaad ama caqabadda labaad waxaa weeye in ay jiraan askar iskooda isku casilaya warbaahinta isra-el gaar ahaan wargees lagu magacaabay israel todhay waxa uu leeyahay hogaamiyaasha ciidamada israa'el waxay la kulmayaan n cadaadis sababtana waxaa weeye kuwoodii yaryaraa ama ciidankii askartii mxuu ahaaye darajooyinka hoose haystay ayaa is casilayaa sababta isku casilayaana waa hal qodob mise laba qodob kow dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dagaalka ay ku jiraan iyo laba in la dayacay wurbixin waxaa jirtay maalmo ka hor in tiini ila socotay aan idinla wadaagi oo sarkaal horey ooga tirsanaa ciidanka israa'iil waraysi laga qaaday uu ku sheegay in dhibaato aada u xooggan askarta yahuudda ay la kulmayaan oo weliba wuxuu u sheegay in tiina xasuusato en baabuurtii taangiyada ahaa ee laga gubay ciidanka ee qaso ku sugan weli meeshoodii lagama soo qaaday marka dayac meeshuu gaaray waad fahmi kartaa in meeshaas laga soo qaado dagaalka intu socdo dib u habeen lagu samay ayay ahayd laakiin ilaa io maanta lama soo qaadan marka ciidankan sidaas ay qaarkooda mx ay, ay, ay isku casilayaan ama ogabaayaanay oga baxayaan askarnimada wargeska israel todhay ayaa saibayaal soo seega dhalinyarada askarta ku jirta ayaa maskixiyan nooc kala noqday waxay marka kamid tahay qodobada horseedayo in askartan ay iscasilaan iyo cadaadise oga imaanaya dhanka waalidkooda wayowaad aragteen sida hadda loo dayacayo maxaabiistii axamaas ay gacanta ku hayaan waalidiintooda iyo heladooda maalin kastay dibadbax dhigaan cid la hadashana ma jirto marka waalidiintii neuuskaas iyo awararkaasay arkeen marka qof kasta marka waxay noqotay in wiilkiisa uu la hadlo u yihaahdo haye issoo casil markan إن عقبات السد حاد أو عيدا كذا لا كل ميان أو ولي أن صاحب حكم إن أسكر إن أسكر قارئ جديدين دي إن كقيب جران دجالك صاحب يا عيدا كسيدا جار كوتوبر كو ملتيري مركل جريبو عيدا كسيدا جار كوتوبر معناها هرمعد أو كله يعني هرمعد ملتيري نماها لكن وحقا سيدي ملتيري جهان هنا marka ciidanka sida gaarka u tababaran ee israa'el ayaa lagu soo waramayaa inay diideen ka qaybgalka dagaalkan qaso wa ka soconayo sida uu baahinayo wargeys lagu magacaabo xarritt wuxauu leeyahay ciidan lagu magacaabo kivati oo ka mid ah ciidamada sida aadka u tababaran waxay sheegeen laba qodob ay u sababeeyeen inaanay dagaalkaas uga qayb noqonayn kow inaanay u tababarnayn dagaal noocaas oo kale ah yacnii tobabarkooda uu yahay un haddii meel la galo oo kale tobabar muddo kooban qaadanayo oo howlgal kooban ay wax ku soo afjarayaan laakiin dagaal soconayo oo weliba meela wa meel yacni weyn oo dhul weyn la isku beegsanay muxuu aha la isaga hor imaanayo iyaga umay tababarin waa qodobka labaad waxay yidhaahdeen dayaca ay la kulmayaan militariga ayaan aragnaa sidaas darteed annagana daycaas lama kulmayno marka iyagana waa ay diideen inay dagaalkaas muxuaha ka qaybgalaan nsidoo kale sidauu tabi sida uu tabinayo raadiyaha israel militariga militariga maaha ciidanka raadiyaha dowladda israel n ciidanka waxay sidoo kale sheegeen n in dagaal horey u socday inaanay hadda ka dabategi karin maadaama militariga tactic ay ku galeen iyagu ay leeyihiin muddo badanuu dagaalka socdaa oo shan bilood ah sidaas darteed meel ay hadda ka bilaabayaan ma jirto waa caqabadda saddexaad oo ciidanka isra'el ay la kulmayaan balse aan inta badan la soo warinayn tani marka maxay horseede qodobada marka la ysku daro maxay horseede sida uu tubinayo janeel toolof oo isna isra'el fadhigiisu yahay khilaaf ayaa marka soo dhexgalay madaxda militariga oo ku saabsan xaaladda iminka lagu jiro dhibaatooyinkaas aan hadda kor ku soo xusay saaxib iyaal wax fudud ma aha marka dagaal lagu jiro weliba marka dagaal lagu jiro micnaha dagaal weliba aadan guul ka gaarin marka waxaa laleeyahay wasiiradii dagaal ka qaabilsanaa oo ilaai lix iyo todoba ah iyo madaxdii militariga waxay isku fahmilayihiin dagaalka iminka socdo oo golihii wasiirada waxay ku eedeynayaan madaxda militariga inay ku guuldaraysteen dagaalka oo ay wadi laayihiin iyagoo madax militari ah militarigii isna wuxuu ku eedaynayaa dhanka madaxdii isra-el oo uu leeyahay oo ay leeyihiin idinkaa ku ciyaaray oo mid kasta go-aan uu qaadanayaa go-aano wadajir ahayna qaadanayn labada dhinacba sidaasay isku eedeynayaan marka su-aalaad laga yabaa inaad isweydiiso inaad isweydiiso af soomaaliga iyo maanta maxaa ku dhacay inaad isweydiiso oo ah uh, goormuu dagaalkan madaxda israa'eil iyo madaxda militariga isra'el goormuu imaaday wuxuu imaaday oo uu soo shacbaxay micnaha markii la, la, la bilaabay qorshaha in howlgal lagu qaado ama uh, weerar lagu qaado rafax oo oh, siyaasiyiintii haddii iyagu arrimo siyaasadeed ay oga dal leeyihiine waxay diyaar u yihiin rafax in la weeraro militariga oo groundka ku sugan dhulka jooga oo xaalada dhabta ahna og iyagu way ka soo horjeedeen in si fudud rafax lagu galo cadaadiska caalamka ka, ka imaanayo xaalada rafax sida ay tahay oo si fudud aan guul lagu gaari karin waxyaabo badan markii ay qiimeyeen yoiyagaa dhulka joogay wamaaa way, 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 way laqi uh, waayeen marka militarga waxogaa way kacaga jiidayeen in dagaal rafax lagu qaado marka meeshaas ayay horta hallay, ay waxawi, ka dhalatay dagaalkan madaxda isra'el iyo militarigooda soo dhex galay iyo qodobadan hadda aan ka soo hadlay oo militariga isra'el ay la kulmayeen waan isfahanay intaas qodobka ugu dambee aan doonayay inaan kusoo afmeero waxa weye militarigan hadda dhowrkan guuldarro la kulmay aan ka soo hadalnay iyaga keli ma ahayn intii dagaalka lagu jiray oo waxaa caawinayey o n shisheeye uh, macnaha yani militari shisheeye ah ayaa ka qaybgelayay dagaalka caddayntana o aan ku hayaay tan labaad shirkado ajnebi ah oo amniga qaabilsan gaar ahaan talabixinta tala siinta militariga ee wixii la mid ah iyo saddex calooshood ushaqaystayaal waxaasi oo dhan intae ka keen aan ka hadlayo wargeyska washington post ayaa horey u sheegay in ciidamo american a ay e ka qayb galeen dagaalka waxaan filayaa warar hore inaad ku maqasheen inkastoo ani uh, ma tabininaan filaya warbixintaas dagaalka intuu socday laakiin waxaan uh, rajeynayaase inaad maqashay waa qodob ka koobaad waa shisheey dagaalkaas ka qaybgalay uh, sidoo kaleeto xildhibaan hore oo faransiisa oo lagu magacaabo thomas bortis wuxuu hore u sheegay in afar kun oo askari oo ah dhalashada faransiis iyo iyoo iyo isra-el haysto inay dagaalkan qeyb ka yihiin waa nin xildhibaan ah marka wuxuu sheegay waxmaa ka jira waa qodobka saddexaadi n muuqaallo horay warbaahinta ay u verify gareeyeen ama ay a ay u turxan bixiyeen oo aoo ay u xaqiijiyeen oo muxuhay khaza ka soo baxay waxaa lagu arkay ciidamo ukrain ah ama mxu luuqada ukraine ku hadlayo oo dagaalkaas ka qaybgelayo micnaha muuqaala la soo duubay muuqaalka militariga markay hadlayeen luuqada ukrain ay ku hadlayeen muuqaalka markii la fiiriyey warbaahintii ay turxan bixiyeen waxay xaqiijiyeen in uu muuqaalkaas yahay khaza oo aanu ukraine ahayn marka yukrain maxay meeshaas kasoo dooni karaan waa uuna calooshad u shaqaystayaal sida la aaminsan yahay marka balka waran iyadao oo maraykan uu taku taageerayo reer galbeedkii ay taageerayaan ciidama sidan oo kale calooshood ushaqaystayaal iyo kuwa shisheeye iyo shirkado kale oo ajaaniib ah ay dagaalkii ka qaybgelayaan oo haddana ciidanka israa'el qodobadan iyo caqabadahan aan hadda kor ku soo xusay iyo guuldarooyinkan ay la kulmayaan balka waran woa mid ka mid a guulaha aanan arkaynin dhowr jeerna aan ku celceliyey oo runtii reer falastiin ay herayaan kuley kulley aandhihayna waa ducadeena aan halkaas kasii wadno inaan u duceyno reer falastiin allah ayaana ka dulqaadi karaa oo keliya dhibaatooyinka iminka aywajahaqkaas ayaa saaiibyaal jeclaystay barnaamijka inaan idinkula wadaago qodobada kale ayaan idiin hayay laakiin waxaan arkaa waqtiga inuu i saamixn inaan sii wado laakiin wararkeena dambe yan idinkugu soo gudbindoona wararkaas iyo warar kale oo caalamka oo ruushka ka imaanaya sidoo kale allaha ugu dale hadii uu raali ka noqdo liban xasan show ayaa daawanayseen intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga allaha ugu dale hadii uu raali ka noqdo waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo aman alla